da wadayaal meel walba oo joogtaan ku soo dhawaada qodobada warka Africa Cable TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Johor. Warka waxaa idinla soo siinaysaa anigoo Axmed Awkar Xasan Xamdidaal. Qodobada aad ku daawan doontaan warka iyaga waxaa ka mid noqonaya: dowladda Soomaaliya Turkiga oo kala sideeda heshiis hor leh oo salka ku haya horumarinta iyo dhaqaalaha dalka Soomaaliya; ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta shir guddoominaya kulanka golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya; roobabkii guga oo maanta si rasmi ugu cabsay degmooyin hoostaga gobolka Banaadir; golaha wakiilada Soomaaliland oo sheegay in ay dacwad ka gudbin doonaan wasiirka macdanta Soomaaliland; guddiga doorashooyinka madaxtinimada Galmud oo ku adkaystay in 3 bisha Abriil la dhici doonto doorashada madaxweynaha Galmud; iyo musharixiin ka socota Ahlu Sunna oo la rajeynayo in ay u tartanto xilka madaxtinimada ee Galmud. Sarkaal ka tirsan ciidamada Niisa oo maanta lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo sheegatay dilka sarkaalkaasi; gobollada Awdal, Saaxil iyo Sanaak oo si rasmi ah ugu bilaabatay kaararka cod bixinta Soomaaliland; maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku dhawaaqay dagaal xoog leh oo looga hortagayo kooxda Al-Shabaab; qodobada iyo qodobo kaloo dhowr ayaad warka iyo ku daawan doontaan u diyaargarow warka Africa Cable TV oo dhammaystiran.